dagaal qarar ayaa maalmihii la soo dhaafay ka dhacay deegaanka kamida gobolka mudug halkaas oo ay ku dagaalamayeen ciidamada dawladda Soomaaliya iyo kuwa galmudug oo isku dhinac ah iyo al shabaab shalay ayaa la soo tabiyay in inta u dhaxaysa deegaanka uu kamid yahay deegaanka qaycad iyo deegaanka kale ay ka dhaceen dagaal culus kuwaasi oo ay la socdeen duqeymo asaate sida ay saaka wasaaradda amniga ee galmudug soo tabisay ciidamada qaranka iyo kuwa galmudug ayaa deegaanadaasi ka faramarojiyay ururka Al-Shabaab oo muddooyinkii la soo dhaafay halkaasi ku dagaalamayay iyadoo sheegtay wasaaradda amnigu in saldhigyada maalmihii la soo dhaafay Al-Shabaab ay difaacanayeen ay gacanta ku dhigtay galmudug iyo waliba sidoo kale ciidamada qaranka kuwaasi oo ka tirsan bariga iyo waliba sidoo kale koonfurta tuulada qaycad qiyaastii 20 qori raashin qalab iyo waliba sidoo kale qalab kale oo isgaarsiineed oo ay ka carareen Al-Shabaab ayaa gacanta ku dhignay ayaa lagu yiri warsaxafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka galmudug galmudug ayaa tan iyo bishii la soo dhaafay dagaal kula jirtay Al-Shabaab iyadoo wasaaradda amniga ee maamul goboleedka si galmudugna ay sheegeen inay la wareegeen deegaanka badan oo ka tirsan gobolka mudug dad badan ayaa indhaha ku haya dagaalada ka socda dowlad goboleedka galmudug iyadoo weli la sugayo in dowlad goboleedkaasi ay soo magacaabaan xubnaha u tartamaya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya xilli guud ahaanba waddanka Soomaaliya uu doorashada